والصحافات كسب حي وزارة دور فافنت أيها وحى اللوجه اللي هو الجل قرشيسن وحالي كدع ديجان كشبيلو هو دعا كونفرت قبل كمدو هالكاسيو لجو بيكس دال شباب دولة الصومالية يا شيكتين هو الجل كان يسك كاشرين إذا ماذا حوق دال كي صاحب هذا عالمي جا سلمر كان اللجو قاضي حبنا كتر سان الشباب وكله ما ليس نسهود كديجان كاسي سيدي هذا الكوليك تي والصحافات كيا لجو شيء إنه دعا سيد لجو تلاقى سلمر كان وكسور ما ليس جولة سيدو كل دولة الصومالية يا شعك قاضي إنه يبربرس gabaari sida xubna al shabaab sanad qaraxyo cunno iyo daabo sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu qarjiyay ugu yaraan 20 ka tirsan xubna al shabaab ee isku arursanaya halkaasi howlka ayaa qayb ka noqonaya howlgal qorsheysan oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ku beegsadeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda al shabaab oo haatan wajihaysa xaalad ugu adka kadib markii lagu adkaaday dagaal isdaba joog ah ee kaga imaanaya ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka shabeelo ayaa waxa maalmo ka hor ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo dhaxeeya labada dhinac soo dhaliyay qasaare soo kala gaaray dawladda iyo sidoo kale shabaab gobolada dhexe ayaa haatan waxa ka socda howlgal xulus oo iska kaashanayaan ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamka dhinaca kale faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalay ka sameeyeen deegaanka Griilow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose howlgalkani ayaa ka dhacay deegaanka Griilow ayaa la sheegay ciidamada ay ku dileen laba xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab sarkaal ka tirsan ciidanka howlgalada fuliya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay sidoo kale gacanta ku dhigeen laba qori bambooyin iyo mooto ay wateen xubnaha howlgalka lagu dilay isagoona Xuseen howlgalkani uu dhacay sidii loo qorsheeyay weynaha aan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taala adiga khatar kugu ah aruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si sax ma ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab sax ma yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin sax ma yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab sax ma yahay aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarsan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daayo